سفيرك الهنك عصوب دلك ايتوبيا برخد محمود كاري ومعلوماتي شليها مدحوناها سومالي لان مدن موسى بيحي عبد امك عبي انو نقضو سفيرك الهنك سفارد اي سومالان كل هاي دلك ايتوبيا والله اللي قار كم يدور باهنتا ايا كدرين عليي حلكاسي مدحوناها سومالان امك عبي سوكها اللي ينا وحا ويري انا لكم سو استاقي وحاوي يانون انان مهنقنا يلاهضو درين سينا انان درين سنة هاي حلك دبر كان لو ساري ميسانك وليه هاي يا عليسك ولي يحيى مركو كوباد وحنو ما هنقي مدحوينها جمهورية الصومالي لان مسبيح عبدي او ان لي هاي واحد قراتي ودنو قراتي انا نقارن كيغ متلو ما نشرو وحكا قيمة بدن انا دادي قص مدي عالن كي قارن كيغ سيدا دوني كلا كومتشو تاسي وحي افتيمنا سا انا ندرين سن هاي حيل كان الله دري عليسك ولي يحيى ينو حمل كيسة وباهن يحيى marka labaad waxaan jecelaynaa inaan u mahadnaqo dadweynihii qiyaasta aan lahayn ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland gudahooda iyo dibadoodaba muujiyay runtii in loo hanweyn yahay ilaahayna waxaan ka bariyaa inaan lagu hungoobin oo aan rajadaas iyo filashada inta la leeyaan in noqon halbaad lagu lisay marka saddexaad waxaan mahadnaqayaa runtii dadyo badan oo dalalka dibadda jaararka iyo dalal kale ba runtii aan hambalyada iyo ducada ba soo raaciye oo aan leenahay iyagana waxaan rajaynaynaa biin Ilaahay Taala sidana lagu hanweeyay inaan hawsha ugu gudubno baan Ilaahay ka baryayna tamhiimka aan jecelahay inaan ku celiya waxa weeyaan amaan runtii raaciye hadalkaygu aan si kasta oo qofka bini'aadamkii karti iyo awood iyo aqoon loogu tuhmayo waxay ilaahdan inkastoo ningeesi iyo rag geedaad ay gaahay hadan garab kala la qaban guri oo dimaayo inkastoo aan nala tuhmayo haddana dadka geesi lagu yahay oo hadii aan la garab joogsan oo ducada ugu horeysay aan la garab joogsan waxaanu qabanaynaa way yaraanaysa wuxuu qoftara aad buu yartaa runtii galadina waxay saarantay wax isu geygeyn marka waxaan leeyahay ducadiina waan aqbalay hambalyada waan idinku gudoonay wa halkii Haaji Cabdi Xuseen Haaji Cabdi Waraabi Allahu naxariistay waraabi waraabaha qabashada baray wuxuu waa intaas oo looga sii dhawaada waxaan leeyahay ducada iyo hambalida tirada eeg ilaa maanta socota waxa ku soo dareysaan in ducadiina soo raacisaan dadkuna garab joogsado oo nagu garab joogsado inaan qarinkaan matali doono hadii Ilaahay qadarkiisa ay noqoto taakulada iyo tusaalaha iyo tabantaabada iyo tilmaantuba ay noqoto mid la garab taagnaado waxa bulshada qaranka Soomaaliland maanta la garab joogsado baan cidna tari kareynaa Cabdi Rashiid Cabdi Wahaab Xuseen Universal TV Hargeysa